bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dhammaantiin baa kuna soo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo aadaan oo kale si toos aad uga dhageysataan xarunta tababarka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland. barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doono kaarooga. Kaaroogu waa midho ka mid ah khudaarta taasoo ka baxda dhirta oo lagu darsado cuntada. waxa uu ka baxaa dhulka hoostiisa, midabkiisu waa liin. waa midho dhuudhuuban oo aan u baahnayn in la kariyo, sidiisa ayaa lagu cuni karaa, sidoo kale waa la karin karaa. waa mid ka mid ah cuntooyinka ay Soomaalidu taqaano lagana helo dhulkooda. waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin caafimaadka wadnaha. daraasad ay sameeyeen cilmi baadhayaal u dhashay dalka Sweden waxay soo daabaceen sida karootadu uga hortagto cudurrada wadnaha, iyagoo isbarbar dhigay dadka joogteeya iyo dadka aan cunin. karootadu waxa ka buuxa maado loo yaqaan potassium. waxay jirka u tartaa inay waasiciso xididada dhiigga, gaar ahaan markuu cadaadiska dhiiggu uu kaco. waxa kale oo ku jirta maado loo yaqaan coumarin oo iyadu cadaadiska dhiigga kantaroolkiisa ka qayb qaadata. haddii dhiigkarku kugu cusub yahay, isticmaal maalin kasta oo joogtee, adigoo dhiiggaagana cabiraya si aad u ogaato waxtarkeeda. waxay u fiicantahay sidoo kale dheefshiidka. waxay wanaajisaa shaqada caloosha iyo mindhicirada qofka. waxay ka hortagtaa calool istaaga, isla mar ahaantaana yareysaa halista babaasiirta. waxa kale oo ku jira maado loo yaqaano beta carotene. maadadan waxay yareysaa halista kansarka, khaasatan kansarka sanbabada. waxa la arkay haddii qofka maadadan uu ka qaato 2.7 ama 2.7 miligram maalin kasta inay yareyso halistiisa 40%. markii lagu tijaabiyey dadka sigaarka aadka u cabaa, cilmi baadhis kale waxaa lagu sheegay inay yareyso halista kansarka malawadka ku dhaca. taasi waxayna tusinaysaa in karootadu faa'iido ka hortag oo aad u weyn u leedahay haddii la joogteeyo. waxa kale oo ay u fiican tahay indhaha iyo ilkaha. dhegeystayaal, waxaan intaas ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena beeraha. tan iyo intaan barnaamij kan la mid ah ku kulmi doono oo farsamada injineer Maaday iyo la kacawleyn kaga tagay sidaasiyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.